madaxweynaha galmudug ayaa war waxa uu ka soo saaray khilaaf la sheegay in uu u dhexeeyo madaxweyne xaaf iyo hoggaanka sare ee ahlusunna. Dhanka kale, qabanqaabada shir uu ku baaqay madaxweynaha galmudug ayaa waxa ay ka socotaa magaalada dhuuse mareeb ee gobolka galgaduud. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan ka warramaya. maamulka galmudug ayaa war ka soo saaray warar dhowaanahan baa laisla dhex marayay kuwaasi oo sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaanka ugu sarreeya ahlusunna waljamaaca iyo madaxweynaha galmudug axmed ducaale geella xaaf. qoraal lagu daabacay barta facebook ee madaxweyne xaaf ayaa lagu yidhi waxba kama jiraan wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira kara aragti duwanaansho u dhexaysa madaxda galmudug. waxaana jiray warar ay baahiyeen warbaahinada qaar, kuwaasi oo lagu sheegay in hoggaanka ahlusunna iyo madaxweyne xaaf uu soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya doorashada maamulkaasi oo madaxweyne xaaf uu doonayo inay qabsoonto sanadka 2020-ka, halka dowladda dhexana ay doonayso in doorashada maamulkaasi la qabto bisha Julaay ee soo aadan. dhanka kale, waxaa laga dareemayaa magaalada dhuuse mareeb ee xarunta maamulka galmudug u diyaargarowga shir lagu wado in toddobaadka soo socda ay magaalada dhuuse mareeb ku yeeshaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi u dhowaan isugu yeeray madaxweyne xaaf. kulan looga arrinsanayay qabanqaabada shirkaasi ayaa xalay magaalada dhuuse mareeb, waxa uu ku dhex maray madaxweynaha galmudug axmed ducaale geella xaaf iyo guddoomiyaha guud ee ahlusunna macalin maxamuud sheekh xasan. waxaana la sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday is-afgarad. waxaana jira warar sheegaya in madaxweyne xaaf uu isniinta u ambabixi doonaa magaalada nairobi ee dalka kenya, halkaasi oo kulan hordhaca ku yeelanayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kadib kulankaasna ay isugu tegi doonaan toddobaadka soo socda magaalada dhuuse mareeb, halkaasi oo shir uga cilaamiyay madaxweyne xaaf. kulan looga hadlay sugidda amniga gobolka banaadir ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena axmed maxamed ibraahim. kulankan oo ka dhacay qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir ayaa ujeedkiisa lagu sheegay in lagu dardargelinayo amniga caasimada iyo nabad kusoo dabaaladeeda. kulankan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka banaadir, taliska booliiska iyo saraakiisha ammaanka caasimada qaabilsan ayaa lagu sheegay in laisla meeldhigin wax badan laga qabto amniga caasimada, walow ay dhacaan mararka qaar dilal qorshaysan iyo qarxyo. kulankan ayaa lagu sheegay sidoo kale in la doonayo iyadoo loo dhimrinayo shacabka ku nool gobolkan banaadir la sugo amniga caasimada, maadaama dhowr jeer ee hore shacabka soomaaliyeed ay cabasho ku aadeen xanaashaha wadooyinka ay jeediyeen. ciidamada ammaanka soomaaliya ayaa muqdisho waxay ka sameeyeen baaritaano qorshaysan, kuwaas oo ay ku sheegeen booliiska in lagu soo qabtay rag burcad ah, dagaalmayaal ka tirsan al-shabaab iyo daacish, iyo walxaha qarxa ee lagu aasay gudaha magaalada muqdisho iyo duleedyadeeda. balse ciidamada booliiska ayaanan usoo bandhigin warbaahinta qeybaheeda kala duwan ragga burcadka ah, kuwa shabaab iyo daacish ka tirsan ee howlgallada lagu soo qabtay, ha yeeshee inay afka ka sheegaan mooyaane. dadaalo lagu xalinayo xiisad ka dhalatay xilka qaadistii yuusuf dabageed ayaa waxay ka socotaa madaxtooyada maamulka hirshabeelle. cabdulaahi nuur cali ayaa warkan faahfaahinaya. wararka saaka naga soo gaaraya magaalada baladweyne gobolka hiiraan ayaa ku warramay in xiisad ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka hiiraan yuusuf axmed hagar dabageed ay weli ka taagan tahay magaalada baladweyne. inkastoo dhinaca kale magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle ay kulan ku qaateen madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare, madaxweyne ku-xigeenka cali guudlaawi xuseen iyo mas-uuliyiin xildhibaanaha oo deegaan doorashadoodu ay tahay hirshabeelle, iyadoo ay wadaan dadaal lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka hiiraan yuusuf axmed hagar dabageed. xildhibaan farxiyo muumin cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana la hadashay idaacadda kulmiye ayaa sheegtay in dadaalo lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka hiiraan yuusuf axmed hagar dabageed ay ka socoto magaalada jowhar ee gobolka shabeellada dhexe. laakiin wixii dhac arna socoteen waxyaabaha qaarkoodna waa waxbaa ku jira, waxna wax kama jiraan. caawa wax meel fiicanay maraysaa, si keer qabo oo fiicanayna ku dhammaan doontaa insha allah tabaarakallah. dadaal dheeri ahaa socdo oo waxa ah maaragtay uu madaxweyne waara xaga kasoo wado madaxweyne cali guudlaawi isagana wado odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaanka deganaa ee wadaanna way jiraan, way soo dhammaaneysaa. wax dhibaato ah oo dhici doona ama dhacaya ama la filayana runtii ma jiraan, si fiican oo wanaagsan ku dhammaan doontaa insha allah. wax shaqo isaga le ma lahan oo isku xiran ma laha duulimaadkii diyaaradaha localka ahaa oo domestic flightska ahaa iyo isbedelka gobolka ka dhacay, iskuma xirna, mana aha wax isku mid ah. xiisadan xalka loogu raadinaya ayaa timid kadib markii madaxweynaha hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii hore gobolka hiiraan yuusuf axmed hagar dabageed oo eedan culus u jeediyey madaxweyne waare.
Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in in ka badan 10 askari ciidamada Djibouti ay kaga dileen dagaal ka dhacay degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Wararka laga helay gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 6 askari oo ka tirsan ciidamada Djibouti ee ku sugan degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku dhaawacmeen kadib dagaal xoogan oo ku dhaxmay dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Djibouti degmada Jaralaqsi ee gobolkaasi. Wararka waxay sheegayaan in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay shalay galab jidka ay u galeen kolonyo ka tirsan ciidamada Djibouti oo maraya agagaarka buundada Jaralaqsi, halkaasina la sheegayo in dagaal xoogan uu ku dhaxmay dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Djibouti oo ku sugan degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa iyo 13 askari oo ka tirsan ciidamada Djibouti ee ku sugan degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan kadib dagaal halkaasi ku dhaxmay. Wali wax warar kama soo bixin ka ciidamada Djibouti ee gobolka Hiiraan oo ku aadan dagaalka dhaxmay dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Djibouti. Ciidamada Djibouti ee ku sugan degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa mararka qaar weerar xoogan ku soo qaada dagaalmayaasha Al-Shabaab iyadoo weeraradaasi ay iska caabiyaan. Wararka gobolka Shabeellaha Hoose hadii aan markaan eegno taliska booliska degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qeyladaan waxay ka muujiyeen xakamaynta dagaal beeleed ku soo laabtay degmadaasi. Yunis Duran Cali ayaa warkan inoo dhamaystiray. Taliska booliska degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay qeyladaan ka muujiyeen dagaal beeleed ka taagan gudaha degmadaasi. Maxamed Cabdulla Xasan, taliyaha saldhigga booliska degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo colaadan u dhexeysa beelahan balse lagu guuldareystay xalinta beelahan walaalaha ay ku dagaalamayo gudaha degmada Walaween. Waxa uu sheegay taliyaha in dhowaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo kala jeeda beelahan dagaalamaya ay ku baxeen dagaalka balse iyagoo aan wax weyn ka qaban colaadda iskaga soo tageen degmada. Taliyaha saldhigga booliska degmada Walaween ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdulla Xasan, oo la hadlay KN ayaa sida u sheegay. Waxaana taliyaha sidoo kale ka warbixinaya sida ay sharci colaadda beelahan ku bilaabatay. Aniga oo ah taliyaha saldhigga, saaka waagi markuu beriyey waan aqaajiyey, waxaan tagay goobta dagaalka ka dhacay, waxaan ugu tagay idii hore meesha u joogtay, ayaa joogtay, ayaan ugu tagay idii hore wax weerartay, meesha waa kasoo tagtay, iyaga ma aysan joogin hal tuu oo meydka meesha ugu tagay in lasoo qaaday, ayaan qaaday, waan lasoo qaaday, waa la keenay meeshii meydka ahaa. Intaas waxay dhacday, labada dhinacba waa soo arkay in arrintaas bala joojiyo ilaa odayaa laga helayo. Aad oo mahadsan dagaalkaas waa gubankar waa lagu guuleystay, laakiin hadde waa guuldareystay, markar waa lagu guuleystay, dagaalka waa la joojiyey. Haddii meesha habada la joojiyey mar laba hadduu dagaal dhacay waa guuldar. Haddii lagu guuleysto waxaa la rabay inaasan dirdam usoo laaban, colaadda ay joogsato ayaa laga rabay. Awaardii weli ma aysan joogsanin, waa taagan tahay 24 saacna arrimahaas dhacayo. Oo xildhibaanada waxaan ka rabnay inay 24 saac indhaha ku hayaan, ay la socdaan, waa ka gaabiyeen, hawl bay ka qabteen, waxbay ka sheegeen, waa ka tageen. Meeshaan uma baahneen in maarti laga tago, waxay u baahan tahay in dib loo baaro maxaa horta keenay dhibaatadan labadan qabiil reer oo walaalaha oo soo noqonay, maxaa keenay inay dhahaan salka kasoo bilaabaan ilaa ay ka dhamaato inay wadaan. Ayaan aad maarti kala ahaan aniga u jeclaan lahaa, lama yeelin waxba afka laga duubay, wali afka laga duubay dagaal laga sii furay. Shalay ayay ahayd markii dagaal khasaare geystay gudaha degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhex maray beelo walaalaha ah oo wada dega gudaha degmadaasi. Waxaana dagaalka ku naf waayey dad gaaray 4 qof iyadoona dhaawaca intaa ka badan yahay. Dagaalka u dhexeeya beelahan wada dega degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu soo noqday dhowr jeer, mana jiro wax xal ah oo laga gaaray colaadda. Waxaana xusid mudan in dhowaan colaadda ka soo cusboonaatay Walaween ay ku baxeen xildhibaano, wasiirro, dowladda Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda beelahan. Inkastoo ay ku guuleysteen inay kala qaadaan labadan beel, haddana maalintii shalay ahayd ayuu dib u soo isbaxay colaadda mar kale u dhexeysa beelahan walaalaha ah iyo wada dega degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dalka Albaaniya ayaa joojiyey doorashooyinkii maxalliga ahaa ee dalkaasi ka dhici lahaa kadib bilooyin ay socdeen dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Mr. Meta ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta dalka aysan u ogolaaneynin in doorashooyin ay dhacaan 30 bishan Juun sida uu qorshuhu ahaa yahay.
kudawaaqistaan ayaa timi wax yar un ka hor markii dibad baxyaal caraysan ay rabshado ka hor sameeyeen afaafka hore ee xarunta baarlamaanka dalkaasi. Dibad baxyaasha ayaa dalbanaya in ra'iisul wasaaraha shuuciga uu xilka ka dago. Kooxaha mucaaradka ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeenaya eedeymo ay ka mid yihiin kushubasho, musuqmaasuq iyo doorashooyin guud oo waqtigooda laga soo hormariyay. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ayaa dalbaday in la bedelo xukuumadda iyagoona diiday wadaxaajood ay la yeeshaan ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, kumanaan ruux oo u dhashay Venezuela ayaa ka gudbay xadka ay la wadaagaan dalka Colombia si ay u soo iibsadaan cunno, dawo iyo waxyaabaha kale ee nolosha aasaasiga u ah kadib markii dib loo furay xadka kala qaybiya labada waddan. Xadka ayaa la xiray bishii Febraayo markii hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaidó uu ka codsaday wadamada taageersan in dalka la keeno gargaar bini aadanimo. Dadka reer Venezuela ayaa wajahaya gaabsi ku yimi waxyaabaha aasaasiga nolosha u ah kadib sanooyin uu dalkaasi la daalaa dhacayay dhibaatooyin dhaqaale xumo. In ka badan 4 million oo ruux ayaa iskaga barakacday xasaradaha ka jira Venezuela tan iyo sanadkii 2015 sida ay qaramada midoobay sheegtay. Ku dhawaaqista dib u furidda xuduudda ayaa lagu shaaciyay barta uu Twitter-ka ka isticmaalo madaxweyne Maduro, kaas oo dowladaha Washington ay horbeedeysu ku eedeeyay in ay damacsan yihiin afgambi. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela ayaa bartamihii bishii Janaayo si iskiis ah iskugu caleemsaaray in uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Venezuela. Durbadiiba taageero ayuu ka helay in ka badan 50 dowladood.